ku saabsan magaaladayda goobo badan oo dalxiis ah soo duubay, walow uu corona jiro oo la xidhay meelihii u badnaa, haddana meelo badan baan kasoo gaarsiiyey insha allahu tacaala. Waa ramadaan, waa dareemi karaysaan energy badan maan hayn, marka waxaan soo duubay dhowr meelood insha allahu tacaala. Waxaan rajaynayaa inaan ku raaxaysan doonto.